munaasabadan oo lagu xusayay 18ka December oo ku beegan maalinta loo aqoonsaday taariibayaasha adduunka taasi oo wacyigelin looga sameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii taariibka looga joojin lahaa isla markaana shaqo abuur looga sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed kaasi oo ay soo qaban qaabiyeen macadkan oo academy oo kaashanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dawladda Soomaaliya waxa ka soo qabgalay munaasabada mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya hay'adaha ganacsiga ee ka shaqeeya dalka hay'adaha ka shaqeeya arrimaha tahriibka iyo mas'uuliyiinta bangiyada ka howlgala caasimadda madaxa maacadka Hano Academy Saadiye Siyaad ayaa ka hadashay sida loogu hortagi karo tahriibka iyo qaabka shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyarada rabaan inay shaqeystaan ayagoo suubinayaan iskood qalab ayaa loo gadayaa qofkii gabadhii ilaansaar iyo makeup taqaano qalab baa la siinaa tababarkaas haysto macadka Hana Academy tababar badan ayuu diibaa Hassan Maxamed Guutaale agaasimaha waaxda tababarada iyo farsamada gacanta ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo Umar Xuseen Caliyo oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa si wada jir ah ugu hadlay sida shaqo abuur looga sameyn lahaa dhalinta Soomaaliyeed waxa wasaaraddeena oo wasiir Sadiq wasiirku uu yahay ay isku dayday fulisay in rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee xiriirka gudaha ee wada shaqaalaha Soomaaliyeed ee ay xiriir la sameeyso ku saabsan qaabka ugu fudud ee dhalinyarada jaamacadaha ku soo qaban jabiyay ama dugsiyada kale ee ka soo baxay shaqo loo siin lahaa marka ku soo noqdo siyaasadda deegaanka bulshada waxay daboolaysaa dhammaan qofku markuu dhasho xilliga uu dugsiga gaaro xilliga uu qaangaaro waxbarashada u baahan yahay xilliga uu shaqada uu shaqadu u baahan yahay gacmuhu siiyo maamulaha xafiiska xiriirka hay'adaha Premier Bank Maxamed Cali Aadan iyo maamulo ku xigeenka shirkadda Dahabshiil Bank ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshe loogu sameynayo shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed anag baan sameyno iyo waxyaabo kale oo badan oo bankiga istaraatiijiyadiisa xagga shaqaalaysiinta iyo xagga social responsibility oo bankiga uu ku jiraa wuuna ka shaqeynayaa waxaa jira istaraatiijiyado badan oo bankiga u dejinayo dadkuna dadkii waxay ahayd CV-yada noo keensaday horena waxaynay waxaa ka baastay 15 qof 15 qof oo soo baastay ya interview la miri oo laba oran kan 10 buu keenay ha laga reebo kana 9 keenay intii 10 ka sarreysay waxay noqotay 15 15 qofoodii waa interview la mariyey runtii waxay ahaayeen dad dhalinyara oo markaa idiin sheegno aada la yaabaysaan waa arki kartaan haddii aad laydmo muddooyinkan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay waday dadaalo dib loogu soo celinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada ku yaala caalamka kuwaasi oo tahriib ku tagay wadamo badan Muuse Cismaan Abtow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho